labadii September 2023 dhagar ay khawaarijtu la damacsaneyd umada Soomaaliyeed oo la fashiliyay ama dadkii laga badbaadiyay saaka abaar 10 iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooc raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxa qarxa si ay dadka shacabka ah waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan ciidanka saliga booliska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortagay gaarigii oo shakiga laga muujiyay sida uu meesha ku soo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah uu rabay inuu ka soo baramudo ama si dhumaalaysa magaalada ku soo galo ayaa ciidankii iyo maamulka isla jira gacanta ku dhigeen waxa la geeyay barta hubinta gaadiidka iyadoo eedaysanayaashii ama laga qabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shakiga laga muujiyay isla markaana laga fogaaynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay halkaas ayaa gaarigii ku qarxay wax qasaara ah oo haba yaraatay ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii ee dhagta fashiliyay ma jiraan wax qasaara oo haba yaraatay ka soo gaaray laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedaysanay oo gaariga ay la socotay ama waday dagaal qabayaashii gaariga waday gacanta lagu dhigay iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha amaanka waxa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta ee gaarigaas halka sida uu ku soo gaaray iyo faahfaahinta gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan dhanka kale eedaysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha amaanka gacanta ku hayaan waxa socota baaristooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doona si cadaaladda loo waafajiyo sidaas si le'eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadcelinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacab waxba ka galabsan ku dhibaateyso khawaarijna waxaan leenahay ama dhagar qaari ku soo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi howlgalina ku filiisaan isku dayi lahaydeena ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaar ay idin yihiin dalkana gobolkiinu waa dhacay biidnillaahi ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa soomaaliyasi ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan ee waa neef gowracangooda kama waabto ee howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku filiyaan ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin kuwa difaaca waa u feejigan yihiin diyaara loo yahay waana laga qabanaa khawaarij iyo dhigarteeda biidnillaahi albaari asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada umahadsantiin bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo